بسم الله الرحمن الرحيم السلام الله عليكم داوديال هلكني و تي في اس بي سي حرمتيسه مغالده مقدشو قودبده ورك كو ود خيلغان او دور كورونا وها كميدا madaxda ugu sareysa ee dawladda federaalka Soomaaliya oo magaalada Muqdisho ka dhaafuray ololaha aragti wadaaga heegsiga caasimada golaha wakiilada Soomaaliland oo doortay gudoomiye baarlamaan gudoomiyaha baarlamaanka golaha shacabka ee dawladda federaalka Soomaaliya oo hambalyo u diray gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliland madaxweyne ku xigeenka maamul goboleedka Qaatumo ayaa maanta si rasmi ah loogu dhaariyay madaxweynaha maamulka Qaatumo inuu u noqdo si ku meel gaar ah maamulka gobolka Bari iyo wasaaradda ganacsiga Puntland oo ka digay in kala sooc lagu sameeyo lacagta shilinka Soomaaliga waxaa daawadayaal intaasina waxay ahaayeen qodobada warka ku wada xilligan ugu door korona goor dhow waxaa daawad doontaan qodobadaas iyo qodobo kale oo dhameystiran waxaan warka xilligan idin la socodsiin doonta hadii uu eebo idmo anigoo igla maxamed ibraahina hase yeeshee markii hore qadarayar oo adeega bulshadada